keenaa dhahdin adinkana waa sugeynaa jimaayo waa soo furi doontaa gabadha taas waa arrin lagu fiican yahay furin waxa lagu farxamo aho ma ani hadda waxaan u arkaa mala magta qofkii dhahay waxa lagu farxamo aho anaga meel ayna galayso ay ma jirto horta marka ani waxaan dhihi lahaa saxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadweynaha kusoo dhawaada meel walba joogtiin een maanta waxaan u soo fadhiistay shalay video aan duubay oo rashkaas ay bixiyeen commentyaasha aan maanta rabaa inaan akhriyo asxaabta bal commentiga ani commentyaar dadka commentyaasha akhriyo miyi laakiin commentyaasha hal mar waa iska rada dadka oo iska gala een commentina waa ogtay soomaalida hadda comment la bartay sheekh umar waa kaalo commentyaa la bartu dhahay wax walba la isku soo qora gacantaada iyo maskaxdaadana isla socotaa fiican haa een anaga kulley comment disable ma saari karnaa sidii gabadhii maraykan joogtay maxaad magacaadi فلس ما كومنت كومنت ديسبل ما يصير كومنت ولا قريه مكت كومنت ما لايك يوحى قريته هنا كومنت حتى ولا غرنا ديسبل قف كومنت كسب حين كرمال فيديو والله مثل انا ارنا اسمع اسمع قال ما يعي ما كبر اسوينا كومنت ديسبل صارت ما كعلت اوكتا ان لسو تفا يا اوكتا مكت وين يا وحي اوكتا لو دنبابا لو دنبابا لكن دنبك لا دقا اسمه ها لكن اي اسمه ان دنبك لا دقا دنبك لا دقا يعني مسو قف بني ادم وحا كو عايسا قلد عايدنا دي الى كتابك سو كو شيغا ما هو عيني قفك ما بتقانيد ما حا كو عيني ان هرتو ر ان فيديو ان شاء الله تنسو قليه حتى ما انت ولا حنا جي ولا كان ما انت ولا حنا جي كوني 200 او لايك اه بالسي اد ما سنتين انت لايك صارتي ولكن رشكا بو ina like u saartay 1700 ma sentin en tan kala nihay waxa baa en horta bila aadanka en maxkamad markay jirto maxkamad labada qof labada qof wala dhageystaa labada qof wala dhageystaa qof kana la dhageysana qof kala dhageysana kadib go'aan bay qaadan hal qof kali looma garqaado hal qof kali looma garqaado fadhi waxa maqla jiraas garqaado oo chaaylo تعال هذا مو قرقاده كومنتي مرسه هذا ها قرقاده كومنتي مرسه كومنتي قرقاده قرقاته قرقاده او تعال وي كتقطط ان مركا كومنت انا حتى ما اركي هرتور اخره وحياله بدن وح بدن بس كفديا لبدا قف اورك كان ما جفايان كليغا قد جليس كليغا دمنيسو وح اذن اوغينا كاشن وا خلطت ان مركي هرتو هره ان دنك كلا او ما نو كومنتيغا كومنتياشن بقول يو كونتون الا وا كومنت لا سو قره هدانا ما حس دي كرتا بقول يو كونتون الا بدن كومنت ما حاجه يس دي كرتا انا انا ولي بقول يو كونتون الا لا كومنت غير ما هو سيدنا طبعا قار تاغير ايو وي جيران قار او معارض وي جيران معارض محافظ بلمو وا معارض محافظ لمو لمو ها صح اي وا وحو ادون كدسين معارض حتى كومنت وعارك لولاي هي ان محارشكه و هيلينيسا ادنا بريا سوفرسا انا orto rata commentiga sa commentiga hal iyo qosla ana kaliye qosla ana ma ana wala leh waay waxay doonahay dhahan ana xuma arkay maan intan soo faris man aynaa man afkayga ma soo qabanaa ma qaldan wa ilaahay somada garan bilaadanka wax khaldama en commentiga uu hor akhreen asabta comment uu hor waa shukr xuseen gabal dhahayo waxay soo qortay brada keep going atri commentiga ma xasii karta waa de gabar dhaxdi taaganti dhaxdi taaganti ma sha Allah waay qofkana ma taqaano qofkana ma taqaano adina waxay ku aragtay inaad ka hadlayso wax runta oo xaqiiqada ah sax waa dad qof walba isaga naftiisuna ka warram qof kale kama warami karo marka ayaa ku aragtay inaad xaqiiqada ka hadlayso commentiga waa commenti dhiirigelina en yarkan yarkan waa yarkii iga qosliyay horta raani anaa intaan fiiri ku qosash waa bal wiilka wala waxa la legend yar official youtube kiisu ku soo gala en wuxuu soo qoray aniga soomaali ma ihi miyaa soo qoray weligay subscribe en weligay subscribe iyo like ma helin please hayla dhaafina subscribe ka walaalahay buu dhahay qalbigu wana huriye ha sagaashni sagaal like weena ana 100 oo gadiyaa ku xumaan oo dhigan ha 100 like oo gadiyaa afar comment no en hawa soo qor waxa ku tusina dadka en youtuberada qaar waxa kiciyo subscribe ka waxa u kicin qana dad kala comment marka ka baysid oo wax sidan amal u qortid subscribe ba helaysa badanno fadhi كومنت غلبات ولا لدتكو شكي با غلى دتكو شكي با غلى marka qof walba fans buu leeyahay ay waynu waa inuu qanciya waayo shalay taageerayaash taageere shalay waa la taageeray marka rashka waa inuu wax adeeya inuu youtube kale ma ahine taawadayaal baan nahay waana taageerna
walaal dadku shaki baa galay buu shakiganaga saar yani waxaad noo sheegtay mid baa soo qoray rashkayo ilaa aad noo sheegtid wixii jiro kama dabaaran ilaa waxaan ku dubaysanana dhalla ilaa dhusamareeb aan ku dubaysanana allahu akbar kama haran oo maxaa ayaga ma u guuriga hor markoo maxay karabaan in commentiga waxa soo qortay um umayr ha soo qortay reerka wax aan wanaag ahayn in loo rajeeyo ma mudna saxwa isku firadaan qadnaa gabadhaas maasha allah gabadhaas comment fiican soo qortay weligaaba dhexda la taagnaada xaq soora lahaada xaq soo ilaahay ba xaq soora ah laakiin weligaaba laba qof la mid looma heeliyo dhexda la istaagaa dhexdhexaada la noqdo nabadoon camalno in nimco abdullahi waxa soo qortay kulli ani lamaanahay ka wadaano mugte kulli ani lamaanaha adduunka ayaan u jeclay tiri dadka lamaanaha dadka lamaanaha waan jeclay tiri ilaahay hasoo celimee haa way ka wadaano marmar qaar mugta wax qorisid markaa comment qorisid commentiga asa wax kale ugu qore haa ilaahay isku soo celiyo ilaahay dadkas wax xumo haa okay tan kalena waxa waaye commentigan waa ujeeda samidayda iyo rashka way isjecel yihiin laakiin waa la ilaastay alla furuyinka run miyaa camal mee alla furuyinka digeelaale marka waxay ku leedahay dadkani mar hore intay caanahana iyo biyaha isku dareen ayaa haddana hadal hayn diidayaan waxay dhaheen caana iyo biyaha intay isku dareen wax qaseen camal waaye waa raxam xuseen gabar dhahay qofka wuxuu qof horta ma khaldamu waa ilaa qofkuu khaldami karaa laakiin waxaa fiicannaad toosisid oo dhahda walaalo huma waxaad ku khaldan tahay sidan ku sax yacni wax adi faa'iidaad ka helaysid akhriya dunba laakiin ruuxa meesha xun kaliya lagama fiiriyo gabadhan waxay tiri way soo dalishatay way soo mamaa hera soo tuurta war waxay tiri war anba afeef hore lahaada anba adkaysi dambe meelaan lagu hagaagaa tiri sheekada ka socoto waxaa soo qoray villa production soo qoray sheekada ka socoto youtube-ka youtube banka baan haa wuxuu dhahay sheekadan ka socoto wuxuu ka wadaa soomaaliga yar khalday sheekadan ka socoto oo youtube ku dhahay markii cabaar ay socoto waxay isku bedelay buu dhahay prank horta waxaan kuwaydiina furinka ma brank isku bedesha brank ma noqon kara furin may waxyaalaha lagu ciyaarana ku jiraa soo furin ma brank noqon kara brank ma noqon karo ma noqon karo macquul ma naagtaada waa furi kartaa hadduu ilaahay dee calafkiina dhammaaday hadduu ilaahay isku kiinsoo celinu way soo noqonaysaa sax saas waa ma khaldamu waa ilaah khaldam kara waana la sixi karaa quraysh faarax waxay tiri maasha allah horumar macan walaal soo qorta gabar fiican waa dhexda taaganta gabadhan aamina cali waxay soo qortay comment fanny waxay tiri wixii social media dhexdooda iska aroosaa anaga isku darnay hadday kala tagaan waan qaylinaynaaya tiri wallaab soomaali okay waa jeclay taas markay dhahaan qofka laakiin gabadhan fanny waay faninima u dhahday waxay tiri wixii social media dhexdooda iska aroosa social media dhexdooda iska aroos anaga isku darnay anaga maqaarati ka ah kala tagoodana waan qaylinaaya tiri yacni kuma faraxsanna kala tagaan saasay ka hadlaysaa haa okay gabadha gabar fiican waaye kolley waxaan umalanaa commentation 152 mawada akhrin karnaa jimca maalintaadi inta ugu muhiimsan uu soo qabso gabadhan waxay tiri ax bay tiri ilmaha maanta qaylada ka baxaysa maxaabanaanka bunuun loola soo baxaa waxay tiri ax bay tiri aad ayaa u faraxsanahay haddayba kala tegin khilaaf waa la xalin karaa ilaahay farxaddoodana soo celiyo dad walbo isjecel ilaahay isku daayo
mida marwaan cada soo qoray jamaa bin jamaa soo qoray waxa waaye sidan buu dhahay haddana sidan buu dhahay maqan ma ku dhahay sidan tik waa suul ku taagay ha sara waa salaanta dee maxaa ka qaldamaday waa cadmiya ha waxa ka hadlay jacayl wax fiican waa sidan waa ku salaamo waa in kanadiid hadii kanadiid hadii anuu na gala muhuu lebu ana wax muunu reeban mana jif waraab u dhahay waraab qofna kuma qasbin inay soo dhiga youtube-ka video youtube-ku dhahay maxaa la calaalaysin maanta dhan ana ma calaalin waya ma calaalan ana wax la u sheegay dadka magta calaal ma jiro calaalku muxuu ahaa wuxuu dhahay weli muu dhamaystiranin wuu wadaa qofkii rabay in laga hadlo noloshiisa youtube iska xir oo ka bax waa tagaal caadi ninkan diga walu jafa ha waa tagaal caadi soo dhigta okay allah runka ma dhigay tir gabadhan ala kulli xaal hore u socda runtay doon gabadhan la wax fiican wada muqta asla asluub asluub 14 channel شكراً هذا والله رأسك بويل في عن مايا محكودة فرحت منو هاي سمار سمار ورأس ما ها كوشة يد مركي القرى ما مكتئ ورا سيرة طاب بنت إسكت دايبونه قبضة اسم إيه قبضة هي اسماء أجا اسماء أجا فادينة محكودة اسماء فادينة بيبي اسماء أجا أضاء بده hayne ha smaak fanni bibi isku heene saas ku wadaano hama la fahmin ka saadi ma la fahmin adiga inta muhiimada la akhri magu oh my god the first person for jamame a youtube ka kwark hay I love her jamame people jamam ha jamam ko jamam inta la saata jamam hada taqaneen suqara jamam siid shu lagu arkay malaf نقود وين نقص عتاي؟ طن شكلنا شكل دربعي. أحمد. اقرأ اقرأ على صغرت. نقود تدي. وين نقص عتاي؟ مالين وح مالين مالين وربا وحبا الحيسة يا حتى رشك بقية حفصة عيا الحيسة. الله يبين مهم. ويا. مالين بوح على الحيسون يا مالين بوح على جل الله قف. قف على جل. قف كل ودعاء كسبار ونقرا قف كل الكرة على جل الله. إكرام برعت. شو شو ميديا بريم هاي ستي؟ سيكي شوشانت انا هو هيستي اطوري سيكي يو كاس هندي وها لك سومالدا هيستي سيكي دريسلا يو غبدي بريان كاس هيستي كان كو كدي غران ترشكا هندي سارن كيب جوين و دهي حفصه تن شاكا دروا انيسا كوين و حسو قرتي حفصه سينجل مي مخاي اوو سو قرتي مخاي و قرت انا ما وركن taasna way maqlaa tiktok ma ka maqlaa meel ay ku qortaan ma arkin okay sheekada waxaan galayna marka ani igu socotay keep going jamaa bin jamaa tiri awaa gabadhi gabadhi isoo qortaa ma adma la saajif jamaa najmaa na jifosa waxaalada waligi ismu xanaaqin kulaha been badana malaa'ig miya kula ka xanaaqin subhanaka ya ali een horta waxaan ka hadlayay waxaan dhahay rashka intu maal YouTube soo fariis hal maal intu YouTube soo fariis oo dad ay dad afalgaadeeyo oo taageerayaashiisa wax ka sheegay intu miya jirtaan maxaa maanta ninku isku gootay isku maratay hadalka u dhaanay waa iniga dirtiin aan dhaanay sax waa uu carooday because dadku tan asiga jifay gabadhu waxa leedahay in najma ana ijafu sano dhimma la aba iska ka jaf waa lagu qaadanayaa lagu qaataan een benta badan benta daaya yeah شكرا لك انا شكرا لك شكرا لك ما هذا بنت دايك هدي حرير كذا دحين صوب اللي على تحاس كيس انستغرام كو سو قرتي اسكو ورا راسك بو يدخسن شكرا رواي تا شكرا رواي هاي او طالع بد بحال فهم نم بو ولا اسكو دافا ان هاتي انا اللي قلتي انا mid kana daqo waxa soo qortay daqo saciid waxa soo qortay views ayaa bad ka raadinaysiin dadka ku raadinaya wax ku ka fiirsada ayaa weysay wax ka fiirsaday cirada daqsa waxa soo qortay
كسوة أنا كوشة معارضي محافظة دونك لقمو هنا شيء خير حتى ولا جفا جمع قفت معك سوي علماء حتى أوكي برانك واي وحاسي هي راه ما هو مغرب برانك واي وحاسي خب برانك راه مجيتو برانك ولين برانك هو ملنا تدك فرين برانك ما نقدر حاس كي سيك dadkan ayaa marka hore istoortay haday kala tagaan kul wax ay ka shaqeeyeen ma aha waa qadar ilaahay just meesha saa looga haraa laakiin qof eedeysin maanta in ruux la kor saarnaado hal qof inaan aqoon u lahayn maanta dhan caysiin commentiga niyada ka jibisiin bahdishin waa laga fiican yahay just tuun ducaan da kala tagtay walaalo de ilaahay sida khair ku jira idin waafajiyo خير الدين هاد إلى سوكن سعري شر الدين تهنا رولك إله وينها لكن مشغول قف كله مشغول ما أرتز كومنتك سوون واي كودي إن مو بس كومنتك حالة آخرنا كومنتك حالة آخرنا سوون واي بل كومنتك هالمرة نوكس سعري أنا أعطى وان قرنا لكن ما حسوسين كومنتك كومنتك قبل سوق رأس ما هو قاعد آمنة هذا مننا منو قبل وقرنتها يعني waxay tiri in kasto nasiixiftin commentiga commentaad lagu jafay waay waxay ku tii waxba ha u heelinin rashka idinkina soo furaysiin bari amal inna lillahi inna ilayhi raji'un subhanaka ya adin nagasti waxa ku xigaa la jamaa wadadka negative dhinac negative ha negative ka idinkana way soo furaysiin alla because waxa mashkiisa horta furtaan markii la doho ay idinka in aad markii maaga uurin no wayabe may een inta soo jara la soo fujiray magaalada ma isfur jirtay dadka hada isfuraan iyaga dadka waxa fiican dadku waxba iskaga khaldana boo furinkan ma ahan guri aad xiratay birna aad furayso adiga aad maamulayso furinkan waa wax ilaahay maamulaayo oo samada uu ka keenay oo waqtigaaga markuu dhamaa sidaad u dhimanayso camal oo kale buu ilaahay taasan u soo dejiyay waqtigiisu imaan caawada dad grisada halay furo wax ku furaayo ma leh laakiin tii alla markay xaq alla ka soo dhamaato aba waa ku tuuga hay furin dhaha lagu furaya ma fahantay saas waa jamaa waxaan dadkan ha ama ha ogaadaan furinkan uu qadar ilaahay yahay sida ay dhimashada u jirto buu furinkan u jiraa guurkan nin aa qofaad cala furan ma guursanaysid qofaadan maxaa la dhihi jiray aadan ugu talagalin adigana ma furi kartid amar ilaahay baa waxaan dhan dadka taasa ka maqan marka ay waxaan maleeyaa in furinku wax iskiisi yahay barayn ma noqon karo furin wax iisi ma aha furin wuxuu qofka dalbada ma aha adoo jecel ninkaaga uu ku furi karaa oo tii ilaahay kasoo dhammaan karto oo isna uu ku jecel yahay adoo maxaa la jiray rabin baa qasabiisan dulo guriga ku dhaqanay joogay ma jirtaa marka furinkan waa qadar ilaahay marka inaan dhahdin adinkana waa in sugaynaa jamaayo waa soo furi doontaa gabadha taas waa arrin laga fiican yahay furin waxa lagu farxa ma aho ani hadda waxaan u arkaa mala maqto qofkii dhahaa wax lagu farxa ma aho anaga meel aanay galayso ay ma jirto horta marka ani waxaan dhihi lahaa asxaabta inkastayn dadku isku mid ahaan bini aadanka isku mid ahaan dad hadda fiican oo commenta bixinaya way jiraan oo dhexdhexaad ka taagan oo dhahayo ilaahay sida qaar ku jirto hana waa fajo dad waa jira wiilka bis horta 900 ala haysta ay u soo dhacday laakiin weligaa maxkamad camal sida jaajka soo uur dhaqma camalaa loo dhaqma laba dhexda la istaagaa looma hiiliya hal ruux hal ruuxna dambiga dusha laga masaaro jacayl kamidooba midooba cidii ku mushkusha maxkamad la saaro oo haysta kuwan maxkamad u bayin la saaro ayagu run ma handi waa maxkamad la saara fadhixiyaasha
wiilka haloo dhimri waxa way haloo dhimri haloo qaboojiyo qofku markaa asiga confuse sta lacala markuu ruuxan markuu caraado xirbu ku hadlaa halada markuu caraado wa hadlaa social media wareejin waxa ha jarjarna wiilka haloo dhimri aduu fureen asa u taalaa haduu qoon asa u taalaa business kiisa waaye miisan han jiba qofku ma lish tan mashquula go hada alaa tahay intaas ku soo kasiinina insha Allah in markala ayaan قال لي دونا واخ كلا وا جيرو واخ كلا دمو جيرو او ددا اسكو مان دونا ان شاء الله دو الله يدمو marka waxa laga tagana sidaas nabad gali qodana waya banta u jidan dawn comment fi aanan ku dhahan ha marka wariga hal qof loo ma heeliyo qof isha kala la dadar taal dahay suhaa u garqaad in la aragtaa la ruuxi kale wax laga yaabo inaasna calo shaka laado marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bisinka